hal eber eber siyaabood <muchas> oo aad ku wanaajiso qoraalkaaga daabac kindle hel ururinta la raadin karo ee hal eber eber qoraallo buug ah hal eber eber siyaabood oo aad ku hagaajin karto qoraalkaaga kooban shanta fikradood ee waaweyn ereyada ugu muhiimsan ee qoraaga waa kan uu hore u haystay hoggaanku waa inuu lahaadaa tamar reyn rayn ballanqaad cad oo ah in wax dhici doonaan in macluumaad xiiso leh la muujin <muchas> doono markaad qorayso bilow ka saar jumlad kasta ilaa aad ka timaado mid aadan samayn karin laanteed qaabku waa qaab maaha mid ku qanacsan in la qoro waa in la abuuro muusik hal eber eber siyaabood oo aad ku hagaajin karto qoraalkaaga i e, sagaal dariiqo oo aad ku hagaajin karto qoraalkaaga marka aanad wax qorin hel qaar ka mid ah buugaagta tixraaca balaadhi ereyadaada horumari higaadaada aqhriso qaado fasalka etro cilmi baaris madaxaaga ku qor dooro wakhti iyo goob i sagaal dariiqo oo lagaga gudbi karo xanibaada qoraaga wax kobi hayso jornaal ka hadal waxa aad qorayso taabo suulashaada sameelayliyada qorista abaabulaan qalabkaaga sameeliis sawir akhriste isweydii sababta aad wax u qorayso i shan hab oo loo qoro bilow xoog leh helsland qor hogaamin xoog leh ha samayn ballanqaadiyo aanad ilaalin karin دجي عد او إلالي كبلو بلوغا إيف في سغال دريقو وقتي إيا تمرتا بدباديو استعمال اسمها أهرانتا استعمال جملتها ده قرقو قر قضبو استعمال كلمتها دهها حشر هاشر مركا آن لو باهنين استعمال إرايادا بريدجي كفوغو هادالكا حتويو جوجي قرالكا مركا دماتكا قادو في في توان دريقو أو لو قابكا كفك القابكه دغيسه واحد قرطة لوقده لوغو حدلو كلا بدل درركه حكومكه اسمها حكومكه قر جملدو دمهيستران موجي حشيين وذا جير كلمه حديدة استعمال اسبر بردقة اسمها هل ابر حقوق اسبن قابكه شخص اهانت في لبقية هب أو آد اواد ذا اود كوسين كرتو استعمال اريو غابن استعمال اريو فن استعمال كلمه لو يقان استعمال فيلو في الفرعون استعمال الادك استعمال غار قارة استعمال في الفرعون انت بضن سوى ناكسن وحؤده. انت بضن قارة استعمال تركوبك بحي حقيقه قلي حوج حوجين تدماتك في كو يتبن هب او ددك او كرتو وحا آد قرتو نفت هذا كدك مدل جعليهي وحكا قردتك موجي فيقاقا أديع حيرر كذا استعمال شيكوين استعمال تساليال مقع إلى هذا بحي معلومات فايدة له isticmaal xigasho isticmaal kootis samee in wan adag f toban dariiqo oo loga ilaaliyo khaladaadka naxwaha ixtiraam xeerarka naxwaha ha bedelin xiisadaha ogow sida loo isticmaalo kiiska lahaanshaha leh ka dhig fal ay ku heshiiyaan maadooyinkooda hagaaji wax ka bedelayaasha dangling كفوغو دا فومم كمجع ويالكا، هكا لقايبين كدكتونو خالادات كان عاديه أه، نقوم مدحاساسي أو أه إسبدلتا اللغادا، كدور بذا قرال ونأكسن أو نحوها ونأكسن، إح لحسيود أو لوجا إلى لينكرو خالاداتك على مدها. استعمال حركاين تأورتوكسكا، بغو غورتا لا استعمال يو قمة، بغو غورتا لا استعمال يو سمكولون، لاستعمال غورتا لا استعمال isticmaal qodobada dhawaaqa keliya marka aad ku dhawaaqayso oo su-aashu calamayso keliya marka aad su'aalo weydiinayso ogow sida loo isticmaalo calaamadaha xigasho xal laba iyo toban siyadood oo aad uga fogayso in akhristahaagu ku noco iska ilaali jergoon iska ilaali alijis ka fogow waalidnimada ka fogow qoraallada hoose ha u isticmaalin kala guurka si aad u qariso macluumaadka ha qirin marka ay tahay inaad sharaxdo ha qarinin hadalkaaga gadaasha ha dhex gelin ha ciyaarin ciyaaraha ward ha ciyaarin ciyaarta tomwolfe ha ciyaarin ciyaarta qarsoodiga ah ha qiyaamin xii toddoba dariiqo oo aad naftaada wax uga beddeli karto kor u akhri shaqadaada iska jar ereyada aan loo baahnayn ka fikir waxaad qortay isweydii soaalahan raac xeerarkan foomka cinwaanada diyaarso qoraal gacmeed quman isticmaal caqliga guud hal eber eber siyaabood oo aad ku hagaajin karto qoraalkaaga kooban ereyada ugu muhiimsan ee qoraaga waa kan uu hore u haystay barashada ereyada cusub aad ayay uga muhiimsan tahay barashada inaad si fudud u isticmaasho ereyada aad hore u taqaanay ayuu qoray brofost ka fakar ereyada kale ee suurtogalka ah markaad qorto ugu dambayntiina si deg deg ah ayay u iman doonaan oo aadan joojin dooninsrrst kahor intaadan qorin kiyaas cidda aad isku dayeyso inaad gaadho isweydii waa kuma akhristuhu muxuusa yaqaanaa in la qoro qasab maaha in la wada xidhiidho isgaadhsiinta waxay ku dhacdaa maskaxda akhristaha oo haddii akhristuhu aannu aqoon shuruudahaaga iyo fikradahaaga waxaad sidoo kale ku qori kartaa latiya haddii hoggaanka uu yahay jumlada koowaad cutubka koowaad ama xitaa dhowrka cutub ee u horreeya maqaalkaaga ama sheekadaada waa inay noqotaa mid kicinaysa hoggaanku waa inuu lahaadaa tamar raynrayn ballanqaad cad oo ah in wax dhici doonaan in macluumaad xiiso leh la muujin doono waa inay abuurtaa xiiso ka hel akhristuhu inuu suwaalo weydiiyo hogaankaagu waa inuu siiyaa akhristayaasha wax ay daryeesho ka hor intaysan siin macluumaadka asalka qalalan wax la danaynayo badanaa waxay la macno tahay laba shay midkood ama waxaad siisaa akhristayaasha xogsi toos ah u taabanaysa ama waxaad siisaa qof biniaadam ah ay garan karaan waad og tahay inaad leedahay hogaan adag haddii ay ka dhabayso balanta ay qaadayso markaad qorayso bilow ka saar jumlad kasta ilaa aad ka timaado mid aadan samayn karin laanteed ku qorista qaabka ahraanta waxay la macno tahay in la gaaro meesha ugu sarraysa adigoo gelinaya yaa maxay goorma meesha iyo sababta cutubka koowaad iyo horumarinta macluumaadka taageerada hoostiisa jumlada mawduuca waxay ka kooban tahay fikradda la sameeyey inta ka hartay cutubka jumlada mawduuca badanaa waa jumlada koowaad ee cutubka baaragaraaf kasta weydii maxaan rabaa inaan halkan ka sheego maxay tahay qodobka aan rabo inaan sameeyo su'aalkee ayaan rabaa inaan soo bandhigo ku jawaab hal jumlad guud markaad dib u qorto qoraaladaada hore weydii sida jumlad kasta oo ku jirta cutubka ay u taageerto jumlada mawduuca cutubka haddii jawaabta tahay mayaa kadib weydiiy shaqada kale ee jumladu ka qabanayso cutubka هاداي جواب تتّهيّ تاي تخلص جملة دا كالاجور كاقورا الكوى كلمة آمكوح كلمة أو أخرستها كدقاجية مال أونا ملّ مال استعمال كالاجور كسيات أو تستيد أخرستها حديد كدحية وحا هذا هادا أخرية أخرين إي أخرين دونه أديغا أو حديد كدحية لوضع أي معلومات كا إريغا بريج كلمة لغو استعمالها هل تدع كدبنا لغو الإليو كالاجور waxay ku tusinaysaa sida qoraagu uga soo baxay hal fikir oo uu mid kale uga soo baxay oo ku siinaya buundo simaan oo u dhexaysa fikradaha waxaad tahay hadal badan marka aad shaqo badan tahay sida marka aad qorto may lasoo dhaafay xilliga guga ama kitensyar ama aad u gaar ah ereyada qoraagga sidoo kale waxay la macno tahay adeegsiga ereyo dhaadheer marka ay jiraan kuwo gaagaaban oo wanaagsan